dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isku horimaad ayaa laga soo warinayaa bariga gobolka Sanaag. Qaybo ka mid ah magaalada Ceeri Gaabana waxaa lagu sawiray calanka Soomaaliya. Doonista dagaalka bilaabma deegaankan ayaa ah mid ay suurtagalnimadeedu adag tahay, iyadoo ay haatan quuska taagan yihiin xulufada bariga Sool filashadoodii ahayd laascaanood Ceeri Gaabo ku xejiyay. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa iska horimaad ka dhacay jiidalii oo magaalada Ceeri Gaabo aan sidaasi uga durugsanay? Maxayse yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday gobolkani? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Ceeri Gaabo oo ah magaalo taariikhiya Soomaalilandna ay ku dhaadato, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay looga ololeynayay rabshado iyo iska horimaadyo, iyadoo calaamad su'aala la gelinayay deganaanshaha magaalada iyo cidda gacanta ku hayn karta. Calanka ka babanaya oo ay xulufada bariga Sool sheegayeen inay ku bedelayaan kan buluugga ah ee Soomaaliya, iyo dadka reer Sanaag oo arkaya xaqiiqada deegaan ahaaneed ee magaaladani taalla. Wararka haatuf ku soo warinayo ee malaawaalka ah ayayse dadka aan aqoonta u lahayn deegaamada gobolka Sanaag waxa ay u arkayaan in shidaad iyo sida oo kale colaada ay halkani ka aloosan yihiin, oo ay doonayaan xulufada bariga Sool magaalada laascaanood inay ku xejiyaan Ceeri Gaabo. Marar badan ayay warbaahinta xogogaalo si weyn ugu dhuun daloosha deegaamada gobolka Sanaag soo bandhigtay xaqiiqooyinka ku duugan deegaan ahaan ee gobolkani. Dadka waaweyn iyo cuqaasha deganaanshaha iyo nabadgelyada sida weyn ugu ololeeya ayay biyo kama dhibcaan u tahay ogaanshaha heshiiska magaalada Ceeri Gaabo lagu wada degan yahay. Cidda maamulaysa iyo calanka ka taagnaanaya iyo sida oo kale cidda marti ka noqonaysa ayaa ah mid aan su'aalo la iska weydiinayn maanta, waxaana noqotay dhalanteeda aan muuqashadiisu sii dheeraan. Riyadii ay xulufada bariga Sool lahaayeen oo ahayd magaalada Ceeri Gaabo inay ka sameeyaan rabshado deganaanshaheeda iyo nabadgelyadeeda waxyeela si ay iskaga hor yimaadaan dadka halkan wada degan, iyagoo oo muddo sannada ah ku hawlanaa isku dayadaasi isdaba joog ah si ay uga rumeeyaan sheegashadoodii Sool iyo Sanaag oo ay in badan ka iibiyeen dadka kale ee Soomaalida ah ee aan xogaha fiican u haynin deegaan ahaan gobolka Sanaag sida uu kale yahay iyo cidda maamulkiisa gacanta ku haysa. Qorshayaasha hirgeli waayay hadafkoodana ahaa ayuuna ka mid yahay gobolka Sanaag inay dhinac ka qabsadaan si ay u maamulaan. Dhowaanna waxa ay qaadeen tallaabo muujinaysa quustooda magaalada Ceeri Gaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyagoo sheegay inay gobolka Sanaagba ka dhiganayaan tuulada Fiqi Fuliye oo ay gobolkaasi ku leeyihiin xulufada bariga Sool. Haddaba maxay yihiin haatan dhaqdhaqaaqyada cusub ee laga soo sheegayo bariga gobolka Sanaag iyo magaalada Ceeri Gaabo? Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeen hore oo maamul goboleedka Puntland ayaa xiisad ka abuuray dhowaan deegaamadaasi hadal uu warbaahinta mariyay, kaasi oo uu sheegay Ceeri Gaabo inay dhinacooda maamulayaan. Hase yeeshee dhanka Soomaaliland ayuu ka helay jawaabo ku habboon, kuwaasi oo xaqiiqada ku arooraya Soomaalida kale ee khaladka la fahansiinayana uga xog warramaya deegaan ahaan gobolka Sanaag sida uu yahay iyo sida aanay uga talin deegaamada haatan gacanta ku haya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalhaynta gobolka Sanaag waxaa mar kale dib soo celiyay weerahaasi warbaahinta laysu marinayay, inkastoo ay jiraan abaabul ciidan iyo diyaargarow ay deegaamada tani sameynayaan. Hase yeeshee waxa ay weli difaaca ugu jiraan ciidamada milatariga ah ee Soomaaliland oo sii fadhiya qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Sool, waxaana u muuqata awooddooda iyo inaanay qaadi karin tallaabo kale oo aan ahayn inay iska eegaan inay dhaqaaq ku sameeyaan ciidamada halkaasi fadhiya ee iyaga kusii jeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee ay xogogaal helayso ayaa sheegaya niman maanduuriye ka ganacsanaya inay ku baxeen ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliland, kuwaasi oo xogtooda ay ka heleen inay jiidali ku soo wajahan yihiin taasi oo kaga beegan magaalada Ceeri Gaabo dhinaca bari. Ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraaya arrintii inay dhammeeyeen odayaal iyo waxgarad halkaasi ku sugan oo reer Soomaaliland ah. Hase yeeshee wararku waxa ay intaasi ku darayaan inuu hal qof ku soo dhaawacmay. Ciidamada Soomaaliland ayaana halkaasi fariisin cusub ka sameystay oo ay ka ilaaliyaan shaqada ay qaranka u hayaan. Wararkani ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey iyada oo ay ka dhigayeen dhinacyada ay anfacaysaa inay iska horimaadyo ciidan halkaasi ka socdaan oo la isku horfadhiyo. Hase yeeshee xogogaal oo si toosa ugu dhuun daloosha gobolka Sanaag ayaa soo ogaatay in aanay jirinin dhaqdhaqaaqyo ku lidaya Soomaaliland. Guryaha lagu sawiray calanka Soomaaliya ee magaalada xaafadaha hoose ku yaalla ayaa ah kuwa aan ku cusbayn intii xiisadda laascaanood socotayba ku sawirnaa.
حسي يشير لوان مبالا صوت وبيو براها برشادة لغو فافيي تاسي أياها دالحين وين داليصي حكومة دا يعيدا مدى النبت قليادة يقبل كسناك أيانا لها أرين تنوحكا غبا شديدة يدو آن لقرانين سبب أي أدايين إن أي طلابك قادان ما دامو عالان كبروغا أي وحي لمديبا أي ديغا مدى سومالي لان كيهين ممنوع إلا ورديد يوغودن بي أي حقوقا الهشو أي أشيغا أياه مقالة عيري كابو يوغودهان بقبل كسناك إن أيهين نبت قليو دقرغاغيو سو سودا أي قوها تن سودانا آن إجرين وحي ورره كسو كردنا وحاين كسو غادن دونا وربحينين سواد.